kulankan oo isugu yimaadeen haweenka ku dhaqan magaalada Cadaado ayna soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha haweenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa looga hadlay khilaafka hareeray madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug waxayna haweenku ku baaqeen in la dejiyo xaaladda siyaasadeed ugu horeyn gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Toole oo ka hadlay goobta ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in nabad laga wada shaqeeyo xaaladdan la dejiyo sidoo kalena ciidamada maleeshiyaadka laga saaro magaalada أولا إلى أيان المحذلين لنا ما دام أننا نحيطات مسلمين مركز الوضوح أننا محذلين لنا وسيرة هوينك حقوق الساكة دولة قولات كقل مدوك لما المسؤولين تكالي هل كان فردية هوينك لما أنك سوق يبقى ليالك وحاشرفوا إن إحنا المانتا اللي قمر تقاضي إنا فرو شركا وأحشر لغو تلقى لي باق نواداد وقصة أبسان سيدة أكسون هاي بريها وحا قل مدوك كتري خلاف سياسات خلاف كاس أو دمان هري بالشدة يوم راح ذي قلم ذوق يو إذا ماذا أنت بهري ما دام مركز دمر كأي سواء قبلين أو أي لهذين أنه برهامش كاس هاي الآن باقنا وذات كسوة شيء دينه وحنسيه وكذا كعصنا إن وحجرتك يا علماء دينك يا لين يرضى يا غني هندا يا ضيالك يا هوينك أنت وا إن لو كنت ذه أمنك مجال هذا عاصم الدكومي الجار كأي عدادات qof waliba inuu dhinacii ka qabto qof waliba inuu joojiyo qofkii loo maleeyo inuu wax qalada wado waxaan jeclaan lahayn in wax kasta ay ku dhamaadaan nabad waxaan soo jeedinaynaa cid kasta oo galmudug ka tirsan iyo cid aan ka tirsanaynba in la taageero sidii waxaan nabad ugu dhamaalahayeen dhanka kale madaxda ururada haweenka degmada Cadaado ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in khilaafka la dejiyo sidoo kalena dawladda federaalka Soomaaliya baaq u jeediyay horta meesha la yiraahdo Cadaado qaxootigeedii iyo dadkii meelba ka soo qaxay baa dhooban meeshii aan ka sugeynay inay caawinooyin iyo maxayta isheegay ay gargaar u keenaan oo ay u dadaalaan shacabiyadda shalay dooratay xabad iyo rasaas iyo dagaal bay horta caawina nooga dhigeen laakiin Ilaahay mahadiisa waxa ah madaxweyne kanaxaya dadkiisa iyo dalku mas'uulka ka yahay in Ilaahay nasiiyay oo maantana garabkeena taagan yahay wax badan baan nabad ku joognay wax badan baan ku daaqaynay waana la ku cawriyay ma rabno inaan hadda anaga fidno iyo abaabulno wasiirro iyo madaxweynayaal kale inaan dhisno iyo nabadoonno halkii aan la xal dhibeyno maaha inaan raadino waxaan raadinaynaa nabad nabadeed aan maaratay ka direynaa oo uga direynaa Soomaali weynta ee Galmudug Soomaali weynta Soomaaliya meel kasta joogto ayaa waxaan leenahay anagu hadaan nahay bulshada rayidka civil society-ga ee Galmudug ama Soomaaliya meeshan waxa ka jira dhibaato badan oo dhibaatoas ay shalka ku hayso isqabqabsi siyaasadeed ugu dambeeyay wasiirada wasaaradda arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka Hodan Cabdullaahi Shire ayaa dawladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqday in laga qayb qaato dejinta khilaafka madaxda sare ee Galmudug waxaan ka codsanaynaa dawladda federaalka iyo beesha caalamka gargaar degdeg ah in la soo gaariyo waa emergency situation Galmudug please hanna la caawiyo waa dhibaateysanahay hanna la caawiyo qalaasahan hanna la ka kor qaado Xasan Maxamed Ismaan Somali News TV magaalada Cadaado